inaan ka gudubno guriga oon xafiiska u gudbo waxay ahayd inaan niman daba jeexay wateen ta banaanka ku saarno ay xabadayaan dhinaca muxuu ahaa guriga aadan cabde si ay nimanka kor la saaran oo nagu soo hayaan muxuu ahaa shabshutarada ay iga lumiyaan muxuu ahaa shiishka uga lumiyaan waa yaqaanaanoo markay xabadahaas u dhacaan shiish maal waxunba iska soo daadinayaan waxay leeyihin muftidiinta waaweyneed baa maraysa saasaan ku galna xafiiska markaan ka soo baxaynana sidoo kale askartan soo hormarna xabaday ridaan ayuuna waa soo ridaan waa hoos marna taas yacni extreme meesha ahayd baan kasoo qaadaya shalayto daraad yacni waxaan intusayaa min meesha iyo meeshaan marayno daraadta waxaan tagay garoonka stadium muqdisho ciyaar baan fiirsaday anoo raaxaysanay qosle wax cabsi aan qabin ayaa ciyaarta inta dhammaystay ayaan soo baxay inkastoo muxuu ahaa buliiska iyo waxa dheelayay iyo militariga inkastoona laga raayoon caraysanaa markaan soo baxay shalayto waxaan aaday garoonka saan ciyaartii uga qayb galo nasiibna uma helmisna inaan joogo markii aan tegay garoonka ayaa dadkii si sufaa usoo kala daateen waxaan dhex hareeyay dad shacab ah oo faraha ka batay kumanaan dhalinyara waa ku dhex milmay yacni maalinna waxaan xusta marka dhowr kun oo dhalinyaro ah oo ordaysa oo sport u socota inaan inta dhex galo kor iyo hoos ay dhaafaan oo wax ammaan daraa iyo wax dhiba aan dareemin leeni ii geysan tukacan baararan oha bashiir goobe goobadeeda la garanaya kulli waa la yaqaanaa way garanayaan qaar ba isalaamaya waxaad arkaysaan marka amnigu meeshu ka yimid meeshu joogo ilaahay baan ugu mahadinaynaa intii kasoo shaqaysay oo qofba meel geeyey ayaan uga mahadcelinaynaa waxaa ugu dambeeyan u mahadcelinaynaa xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaare maanta ina laga joogo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka gaarka ahoo geliyeen waxaan u mahadcelinaynaa wiilasha halkan safan oo ciidamada ah oo qaar badana kaga dhinteen qaarna kaga dhaawacmeen iyo talisadooda ilaahay haddaan ku shukrino ummadda haddaan ku shukrino ayaga ilaahayna waa ku shukrinay haddii kalena waa cagsigeeda waa mahadsan yihiin dalkeena waa guuleysanayaa shabaab waa be-een waa jabeen sidoo hadda sheegayay cabdulaahi annaga marka iyagii xataa zoonkayga lama imaan jirin aanu talisyada madaxda ka ahayn nabasugudda iyo waxbuliiska iyo wixii la mid a maantana dadkiibaa telefoon soo diraya waa bisayl la gaaray waa kusii soconaynaa insha allahu tacaala maana dibnay u noqon mayno ilaahay hana guuleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullah